friends, my students, to Diamond College English Department. Today we will learn religious terms. saaxiibayaal kusoo dhawaada maxadka Diamond College ee luqadaha. Maanta waxaynu baran doonaa religious terms, ereyo diimeed. Maanta waxaynu halkan ku haysanaa 10 erey. Ereyga word, pronunciation dhawaqa, meaning iyo micnihiisa. Ereygeena koowaad wuxuu noqonayaa religion. Religion diin. Diinta af Ingiriis waxaa lagu dhahaa religion. Very good. Number 2 ilaah God. Labadan ereygan God, you can pronounce either of these ones. God, God. Ilaah. Creator, creator. Abuure, abuure. Creator, abuure. Prophet, prophet, prophet. Nabi. Angel, angel. Malaa'ig. Devil, devil. Devil, shaydaan. Paradise. Saan loogu dhawaaqa? Paradise. Janno. Ablution, ablution, ablution. Weyso. Circumcision, circumcision. Gudniin, gudniinka caadiga carruurta markii la gudayo. Pure, daahir. Clean, daahir. Labadan erey isku micno waaye marka. Pure, clean, daahir. Very good. Maanta waxaynu baranay 10 erey oo ku saabsan diinta Islaamka. Marka diinta adeegyo loo adeegsadaa. Marka saaxiibayaal soo barta, soo qor. I will ask you and I will examine to you, my friend. Thank you so much again and again. Thank you so much.